السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن 19 كان السيم للترانجل روشيا قايت لها بين قلينات صالي كواد بين صوري قلينات صالي لها بين قلينات واي هرا واحد صوري قلني لابا ترانجل هدي لك سيا سيميلر او سير كام مقين يحي انا دريشي دو كو باري كتو وانا قي صوري قلني وكا لابا ترانجل هتير والي سو كابر برلي قلي لابا ترانجل او كالا بحسن بي هاي لابا ترانجل او كالا بحسن بي هاي ساتنو كران aba triangle kala baxsan baa lagu siinay triangle ka ay triangle ka soo astid ka soo sadde ka soo shan ka soo eegas tiradi hada hore 5 all of eegas iyo 8 over theta tan tala soo dhifinaysi marka laba triangle kala baxsan baa wey hadaan ma lagu siinay sheekho laba triangle oo isku jira salaahan oo kale tusaalaha labaad waxaa lagu sawiraysa ahaan triangle-kan triangle-kan baa lagu sawirayaa triangle-kan markaas sagaas waa labadaa lama baralal belguri a b c a b kan waa e agar 5 faa lagu siiyey waa a e waa 5 kana waa maxay waa saddex waa saddex kana waa sideed hagaasna waa x marka waxa lagu yidhi raadi qiimaha x baa lagu yidhi haye hagan marka aad aragto toto waa triangle si guud marka loo eego inta marka aad gaar eegtana waa triangle intan kana waa trapezium marka waxa uu qiimaha gaadhay triangle kan kale BCC baa ka maqan marka runtii maybe in fiirada waxdo laakiin ha ku dawxin labadan triangle marka la eego horta inay similar yihiin bal aan ogaano inay similar yihiin horta maadaama labada ay parallel yihiin labada parallel yihiin kana transversal la yihiin hagaasha iyo hagaashaasi waa corresponding waxa kala gudbo markay way isleeyihiin hagaashan waxay isleeyihiin marka triangle ka weyn hagaashiisan oo halkaas ah iyo triangle kan yar hagaashiisan de oo yana taa noqonaysa halu jeeda halkan okay sorry wada halu bin jeeda haa waxa kala gudboon maarta hagaashaas waxa lihi sameeyay hagaashaas markaa marka taa marka laga yimaado maadaama labada xagalood ay iska midka yihiin tan iyo tan ama xaggan xaggan dhahno xagasha kani way wadaagaan way tanna waxa u tahay xagal bay u tahay sadex xagal ka sarena xagal bay u tahay marka laba xagalood iska midba ka noqdeen laba saarna iska midba ka noqdeen baskan iyo baskan isku kama noqon marka angle side marka labada waa similar marka waa haa similar inta markii fahanay way madam inta sida waska fahantay ma hayna ugu sii tahtagin sharaxada dheer bay marka si kale hadaan u qaadno waa laba triangle oo isdhex galay bana tusa si kale waa laba triangle oo isdhex galay ku dooxin ek kan buuna soo jar gaarki kan weyna a b c a b c soomaaha isaga xaggiisaas sidee soomaaha xaggiisaas waxa a b maxaa noo soo a b waxa noqonaysaa dee e b oo loogi a e hagaasoo saddex hagaasan waa shan hagaas noqonaysaa waa sideed maarta hagaasoo sideed hagana waa sideed waxaa yimi kii yaraaba yimi ka yarna gaal soo jarban anaa tusay waxaan wax weyn maaha dawakhina ka yarna gaal soo jar ka yarnaba gaal soo jar kaya kanuno kaalay nono isagana waa e iyo b iyo d nuna isaga halkaasi waa abaasa waa sim mugtubaral marka xaggaas nuunaha isaga waa eegas garamayno xaggan yarna waa maxay waa saddex
sababtan aga markaa saanay maana kisi ki hore ee tusaali kowaad ka noqon waxaan tusaali laad moqti marka madama saan noqti maana fuulayn maana ega siradin ka markaas tee maa siradin kartaa horan saa eed ofa maay egas halamitay eed ofa tiri marka tab marka taan talaas kudu sana saa marka waiska fuuldahay marka kanun baan la soo dhexgeliyey kanun ayuun baa ayuun baa kanun lagu dhexgeliyey saa kana lagu kala jaray shan nagaa dhigay saddex nagaa la raaciyey marka waa iska fuuldahay marka qaabkaasu kale waa la iskaa dhexgeliyey waa laba triangle oo la is dhexgeliyey maxaa ka baaqan ka socono markaas marka hal jeer laba mid uga shaqayn kartaa inaad iyadoo halkaa tala kaga shaqayso waa sax inaad kala saarato oo intaad kala gurtana oo aad mid kasta gaalkiisa u qoratana oo kasii fiican hada jeer tan laguma khaldamo waa dheerarkaasi iminku a b waa sidee soo maha dadka qaar baa dhow shan iska oranaya ama ku dawaqmaya marka taasoo kale iska hubi ama laba mees hoos dhigan halaf dhaafa ka mid a wataan ka shaqeyno khaladka dhexa dhowgan kagalona marka horana horna horana eight of egas waxay lamid tahay dhinaciisa dheerisa waa maxay waa sideed kan dhinaciisa ayaa noqda marka waxaan simanaa taantaanas kudhufanaa egas kudhufiste waa eed egas kana sideed kudhufa saddex maxay waa afar labaatan kana sideed u qeybi kana sideed u qeybi dhinacaas sideed u qeybi kaas marka egas maxay lamid tahay egas waa sigis waa saddex egas waa maxay waa saddex marka labada triangleba waa egasakaas waa saddex mamaanti marka qaabkaas ma noqonayso marka qaarkood waxaa dhacda in dadka qaarsan yidhahdaan maybe kan hoos dhigayaa markiiba laba mis hoos dhigay hore shan hoos dhigay saddex waa khalad waa khalad maxaa ka dhigay waxaa khalad ka dhigay otagaas waa ku soo saddex waa triangalka yaraa laakiin triangalka weyn dheerarkiisa a b daas ma shan baa shan maa hadde waana sideed tala isu geysa labada marka hagaa khalad baa ka imaada hagaas ka hubi markaas marka egas saddex marka taa waa iska fahantay tusaalaha labaad waxaan jeclay inaad isku daydo tusaalaha labaad inaad isku daydaan jeclahay saddexaad baan jeedaa tabalaa saddexaad wuxuu oranayaa isna waa noocan waxyahay markaas waa barala lines waa barbaradii leh kaas waa egas hagaasna waa sideed hagaan waa saddex hagaasna waa hal okay kan wiyo horaa ku dawakin haddaa doonto waraaqda saab urog saamika urogta tusaale ahaan ka saab urogta imika ina iska fiantaa lagaa waa si kii horoo kale maarata kaasaas baska waa sideed kakan waa egas kan waa saddex kikan waa afar markaa ku dawakin waraaqa saa loo rogaa duga saa loo rogaa ama itixaanka saa loo rogaa waraaqa itixaanka dadku yar dawakdo markaan ka shaqeyn horanaa eight over egas lamid tahay kan waa four over three markaas kuli foorka four egas kana waa maxay afar ilaat marka egas maxay egas afar qeyb kan afar qeyb egas maxay lamid tahay egas waa lix maarta taas waa ku dawakin sawir kuma laka rogaa dadku yar dawakdo wait saddexaad okay qaarba waa nooc markaa iska iisi wax kuus maaha kaas waa laba laba kaas waa egas kaas waa toon iba egas aga way waa la dhigi karaa egas umeel ku dawakaaya bal way baa ka dhig sol for y ama qiimaha way hoosa lagu oran karaa marka laba dhinac lagu weydiin karaa maybe ama markaas iska caadi dhowr dhinac lagu weydiin lafkeeda marka bal taa fideoga qaba isku day ogaan sikina ku siiyo waa practice baasha baanta mugtada iska daawato oon sheekhow u shaqeynayso way waa sodoba maya horana ka oranaa dhinacan dheer waa ten of y dad kale si wayga sina wa iskawa isla halkiyun waxay lamid tahay two of four sama marka waa four y waxay lamid tahay labaatan way maxay lamid tahay shan way maxay tahay shan labaatan
شاء الله قيبتاسي وعاقاسي كتوكتي وإسكا فوضاي أوكي وعن حب قيب خل حب فوضا ير كريف حرابا كابل تحسن كشو قيب قيبين إياه تحسن ها كشو قيب قيبين إسكا فوضا يفتو قيب ماتكا كان تو إغس برا أسفار كان وا ا بي سي دي اي كازوا فار اسمو 10 سنتيمتر كان 4 سنتيمتر قيمه ما هي قيمه اكس بلا جديده انا اكس بلس حقاس بس راك سهل كيون شي شي سيدو بس فاسان فرنا لينكن او ترينجل كوين الهوس دي لينكن سنه اكس صح لينكن سنه ناس نوا افريتون حقاس نوا محينا وافر مرت كان سكول فور marka afartan inta nambar ku dhacaysa habreed ku jirtaa marka 4 ku dhufto ayso ay eregas 16 kanu ku dhumaa soo iskaale ayso ku dhufto 4 ma wa 4 dinas marka 16 kan 8 isaga u soo wareej an erex wareej hada waxa wareej toos gara sama kaade hello wareejina waxa hadii marka shaqeeyo aan arkan hello wareejina yaa iyo ma fahmin iyo jabra ma yaqaan iyo waxa ka kale dhinaca 16 soo qaybi samaha kan 16 soo qaybi nasiga soo qayb marka soo saaradan eegas maxaa la mid tahay si fudayd marka kan laba kan kan laba qayb waa 8 kan laba qayb waa 3 eegas waa 8 of 3 kaas eegas 8 of 3 soo baxsa tan 8 of 3 ku bedelo eegas qiimada ma lagaa marka eegas soo saas insha Allah waa fantoon maya madal practice badan si samee insha Allah baad istaxabaan hore assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh